إلهي با مهدله إلهي نسيي نمعاد إيمانك يا أبنك مرلباتك وحن هم مهدلق إن هداونا وفتقي ساكي دي يميد دادك قيمها بدن ديغانك عداد لي إيسيد قيمها بدن نوصو دوييي ورنتي آن كم مجارنا إنو آن إحاين ميدان ساكا ونلقلناي لكن أحسن دوين تأي قيمها لذي مدى هدية دقون لذيهين وحن آدي هذه نكون هم بليين هنا أوردين سلامنا أو أن رنتي ندين سو تشيدين هنا إن أن رعلك النهاي سيد ونعكسنا قروح ضبطا إنه سو دويس ساك عدالة هذا اللي هو مقالة قديمة وكده وين هرجيسا وحن حسوس دا جوجل قري لا بقول يا كنت صنا كهر ومركي إنجليز كوري أي وطن كسومال لا تصور قلين ويحك سود دقي بالحار ميلها وشاجة هذا قيمة بدن مركي اللي جي ما دودت كي حدارة هاي بالحار دقنا ماشي الله بعد إني كان إنجليز كان لجوع سومي سي عيدا كيسو عور وتاه وحي هيد عدل والله وبقول يا كنت سنكور حبت يا على اللي انت ود حي سوى قرنيسان انت اودي قودوك سودان ما هي هلكاس شيغين كدركي ان ورنتي وا ان وحيابا او ليدين هداه يا دقن سو دوينتا يا قيمها بدن تا وحا ويان اد بان دي كم هاد علينا قضياشي يوري ملحدي يوري سبا شيغي سعود كيغو ينو ها ان محايلس ديوان قليو ودادكو موجيه تريديسا اي ديغان كبالانا برشادو دقين تهي ان داد فرابادن يكونو ليهن ان موجيسان سعوك قيبك شار مستقبلك نوش ايو مامولك ايو وحال قيبين ايو دالكو قيبين دونا هدير سومالا دون مدلو قيبين دون غير سومالا سعا قيب لحاد لوغا هشان وان تريدين اللي هيلو oo qof waliba qofka waxa dadka waxa tirsanaan doona qofka kaarka qaata soo xoolaha sumad kuma dhigano binaadanka sumadiisu waxa weeye waa kaarka aqoonsiga markuu qaato ayuu qofkaas u noqonayaa dadka wadanka ka mid ah ee wax ku leh ee gudoomiyaha ayaa waxaan uga mahadcelinayaa bulshada reer cadaadley baahi ay sheegteen ayuu horeeyaan iskuulka iyo xiradii ahaan jirtay militariga cadaadley waa meel istaraatiiji ah ingiriisku afar tii taangi uu noo keenay meeshu ku aaminay waxay ahayd cadaadley meeshii dalka laga difaacayna waxay ahayd cadaadley afar iyo lixdankii iyo toddoba iyo tobaatankii dowladdii siyaad barre raggii ka saaray ciidamadii berigii joogay ee markii dambe gumaysiga isu bedelay waa kuwii halkan idin kala hadlay marka waa meel istaraatiiji ah dhinac walba magaalo walba 90 kilomitir bay uga jirtaa ilaa Itoobiya ilaa Berbere ilaa Hargeysa marka waxa weeye waa magaalo qiimo badan waana la idin soo wadaa xeradiina way socotaa insha Allah oo dhaqso waxaan filayaa inay noqon doonto halkaalintii ay ku lahaan jirtay cadaadley inay yeelato qaybta militariga haddii la yiraahdo iskuulka weyn ee ballaaran ee halkan ku yaala oo ingiriiska dhisay waa iskuul aad u qiimo badan mar mar waqti waqtiyada ka mid oo imika dhowr sano laga joogo ayaanu maalinimid isagoo aad u dayacan waxaan xasuustaa markii la yidhi baakan ha la dhiso labaatankii kun ee doolar oo horeeyaan halkaa ku dhiibay dhirta dhexdeeda labaatankii kun ee doolar waxay horseedeen in dowladda iyo deegaankuba ay ku daraan wixii karaanka ahayd maantana weli ogno si wanaagsan ayaa loo dhammaystiray dhismihiisii waxay noo hadhay inaynu camirno oo aynu nolol gelino oo lagu manaafacaadaaba ay noo hadhay taana haddii alla yidhaahdo
waxaanu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii ay u hirgeli lahayd. Waxaan ku soo gabagabeynayaa marka hore waxaan jeclaan inaan soo gaarsiiyo salaan aan idinka signo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudan Muuse Biix Cabdi. Mar labaadka waxaan doonaa inaan ka sheego maalmaha waxaan maqlayseen hadal fara badan iyo qaylo badan oo hareeraheena ka yeedhaya. Waxaynu ogeyn dalkan ku xoreynay dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu gaadhnay dowladnimo, waxaynu gaadhnay midnimo, waxaynu gaadhnay inaynu ilaa gaadhno inaynu maanta marayno inaynu madaxdeena inagu gacmaheena ku dooranno. Waxaynu gaadhnay inaynu dalkeena iyo dalkeena midayno. Waxaynu gaadhnay inaynu dowlad noqonno oo maanta Soomaaliland halkii lixdankii naga luntay aynu soo celinno. Dadkii aynu gacanta u gelinay xornimadeenii lixdankii ee soddonka sano aynu ku jirnay ee halganka badan inagu qaatay inaynu dib ula soo noqonno, waxaad mooddaa inay maanta inoo quuli laayihiin gobonimada iyo dowladnimada aynu haysanno. Marka waxay bilaabeen inay sameeyaan arrimo aada u fool xun oo arrimaha gudaha ee Soomaaliland ay soo gacan geliyaan oo gobolladeena qaar ay kiciyaan oo ay damcaan inay isku keen diraan si ay meel ay noo soo maraan u helaan. Waxaynu halkan ka saaray dowladdii Afrika ugu xoogga weyneyd. Miyaynu ku hakanaynaa dowladda yar ee daciifka ah ee lagu hayo xamar ee laleeya way soo buaysaa? Mar haddaynu raggeen ogaanu ka saarnay, miyaynu ku hakanaynaa? Maya. Marka waxaan leeyahay walaal hisbiya dhiijinina aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay noo ballana wadajirka Soomaaliland, waxay noo ballana difaaca dalkeenna haddii dabadda laynaga soo weeraro, waxay noo muxuu ahaay ballana inaynu wada jirno sidiina awalba wada jirnay oynu uliya diirkeed noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Border Meals waxay kugu bishaareynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheelitiran whole wheat flour iyadoo kilo kilo ya iyo xirmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kilo ya badh oo aad kaga reysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kilo ama half. Weydii bakhaarka kugu dhow. Border ma haysaa?